caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekeynayno waan garanaynaa. Senator Dube waa mahadsan yahay. waa run laba arrimood oo soo keen qaabisha ayay ahayd inaan maalmaha taariikhiga aan xusno oo aan maxaan ku muujino oo aan u istaagno isla markaana duruufaha gaarka ah ee dadkeenu ay ku sugan yihiin maanta na inaan ka jawaabno. sidaas daraaddeed ayay ahayd in aan dhinno oo aan yarayno kharashka dabaaldega wixii loogu talagalay ama budget ahaan u qoondeysnayna aan haddii dhowr qof oo Soomaali ah ay habeen casho u noqon karayaan aan ugu leexino waana u leexinay. marka dadaalkaasi waa ka mahad celinayaa mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay ee isu xil qaatay inay hawsha sidaa ay u dhacdo. waa ku mahadsanyihiin walaalayaal. usbuuca xorriyadda caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii alla yidhaah taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26 Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1 Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26 Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qayb gelin laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. taariikhda ay ku gashay 26 Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. maalinta dhabta ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaan ku raadaay calankeenu isagoo xor ah keligii oo calan kale aan dhinac ka taagnayn maxaan ku raadaay oo hawada sare ka babaday. maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. taariikhdaasna way leedahay. taariikhdaasi wixii gadaaldaba ka qaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaahdo. haddii aan halkaan ku hakado gobollada waqooyi ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen. duruufaha iyo xaaladaha maanta jira ay aadan u fahamsannahay. waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaan ku yiraahdaay gobonnimadeennii iyo maxaan ku yiraahdaa qiimaha aan lahayn ay waxaysmeen. laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. waxaan marar badan hore uga dhawaajinay welina aan ku celcelinaynaa siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaahdo. shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadiya uga gaartay walaalaha waqooyi ayagu weliba ay muxuu ay u taagnaayeen ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. sidaas daraaddeed maadaama 26 Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda calankii ugu horreeyay xor la taagay, 1 Juulayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaas qaybood ee Soomaalidii la qaybiyay ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. sidaas daraaddeed 1 Juulayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyay waa farbadnayd waa dheerayd laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay. waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay inaan ka soo kabanahay dhowr iyo 30 sano sii maray. waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga. لأن dhaawaca qalbiga loo geystay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay waana dhib badan tahay. sidaas daraaddeed slogan-keennii ahay Soomaali heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay
واستقري كرنا وازدرري كرنا وأوران اسكو فكرنا وحتى وازدلي كرنا لكن ولقى بسكودا دقرك ولقى بسكودا دلك ولقى بسكودا وأما ولا حيرتا أما ولا حقنتا لكن داوع قلبك جار لو مجيد ولا ما أركو دقرك أنت كل عيك وجهك كل عيك عنت جبتيه قفكم محنكو هذا حتى عريامي داوع جار وامغضا ولا أركيا داوع قلبك قفك جاراي لما أركو سيداس درادي وسببت أي ودب بدنتها إلا داوي ولا حدا أركين بوغادن أركين ما يكرت بداوي كرت سيداس درادي dadka Soomaaliyeed wax badan baa kala gaaray midnimada waqooyi koonfur bas noogama hadlaysna culayska midnimada ummadda soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado oo midda waqooyi koonfurta dhaxtaanay maanta ha u weynaato laakiin inteena koonfurta joogta lafteeda waxaan u baahanahay weli booqadayid badan oo dhiman oo inaan isbooqadayna u baahan laba dib u heshiisiineed ayaa noo tahay dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada mujtamaca inuu heshiiyo sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh ee heer maxaan ku rahdaa gobol leh heer degmo leh meesha ugu hooseyso haddaan naqaano heer degmo ah qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta lianna khilaafku wuxuu ka dhacdhacaa mar kasta ummaddu ay isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan khilaafaa ka dhacaya beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya waxa mujtamacu meelaha isugu yimaadaan oo waxa ka dhaxeeya ay yaalaan oo dhan maadaama waxa mujtamaceena ka dhaxeeya in badan oo kamid ay yar yihiin biyaha yar maxaan ku rahaa beeraha tacbamo oo biyaha haystaan ugu yar maxaan ku rahdaa dhulka daaqsinka lahaa ugu yar maxaan ku wax badan aan ugu waxaas ugu yar ka xafiidkooda kala jiisun khilaafaadkaasi bulshada u dhaxeeya marka dib u heshiisiinta bulshada dib u heshiisiintaas bulshada markaa meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysa waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qayb ka mid ah oo qaabil sida qaybtan caafimaadka waa qaybtaana waa tacliinta qaybtaana waa biyaha qaybtaan waa cadaaladda qaybtaan waa canshuuraha qaybtaan waa amniga aan u leenahay qayb la mida oo structureka dowladnimada ku jirta oo dib u heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaan qawaaniin iyo lawaaix waxaa kala hagan waa inaan samaysana waxna waa nooga bilaaban yihiin sidaas daraaddeed dib u heshiisiinta bulshada marka waa wax socdo waay waa socoto meel kuma eka xadath ama event maanta kowda July u dabaaldegnay waana dhamaysanay caawa waa kala hoyanaynaa aan leenahay maaha waa arrin joogta oo soconayso oo mar walba u baahan inay sii socoto ay sii socoto ay sii socoto taas waxaa la yiraahdaa dib u heshiisiinta bulshada degmada ka keen gobolku ha lahaado heer gobol dib u heshiisiin ha u dhacdo ka keen dowlad goboleedku ha lahaado dib u heshiisiin ha u dhacdo mar walba mujtamaca isla degan ee wax ka dhaxeeyaan waxa hoose ka dhaxeeyaan in ay dib u heshiisiinta bulshada xataalo waxaa soo haray bulshada marka khilaafka xudur ka dhacay iyo kan balcad ka dhacay iyo kan maxaan garowa ka dhacay iyo kan maxaan ku rahdaay dhoobley ka dhacay iyo kan buulaburta ka dhacay mid walba duruufo gaar uu leeyahay dadkaas uu ka dhacayo deegaankaas degan ayuuna gaar u yahay dowladdu waxay awood u siinaysaa mas-uuliyaasheeda kala duwan dadkaasi inay xalistaan mashaakilaadkooda ayagu ay xalistaan sidaas daraaddeed howl socota ah oo mar walba socota oo joogta oo dad la yaqaano maxaan ku rahdaay akhyaar leh oo maxaan ku rahdaa gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo wax walba leh oo dib u heshiisiinta ka shaqeeya meel kasta mujtamaceena joogaan in leedahay dib u heshiisiinta bulshada sidaasay joogto ku tahay kuwii horena waa la dhahayaa waxa cusub ay imaanayaan dad ka shaqeeya loo yeelaya waa joogto waa nala soconay waa dib u heshiisiinta bulshada waxaa noo soo haray dib u heshiisiinta siyaasadda dib u heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno xeeraraan u leenahay
dhaqanaan u leenahay si aan u wajahnaan naqaanaa habnololeedkeena oo qarniyaal soo jira yaa leh deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay waana la aqbalsan yahay dood badan oo aad waaweyn kama taagna bas dowladnimay u baahan tahay oo saacida oo kii la kari waaya ee nabadda diida ee dhaqanka sad diida ee talada diida dowlad dadka ka qabato u baahan yahay dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ah heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka dhan marka dib u heshiisiinta bulshadu kama wada dhexaysa bulshadiisa bulshadu waa dagaamaysan tahay deegaan kastana shu'uuntiisa gaarka asaa yaqaan kii beeraley ah kii xoolo dhaqata ah kii kalluumaysata ah kii maxaan ku idhaha magaalo jooga isagaa garanay taas meesha marooma maxaa soo haray dib u heshiisiin siyaasaddii waa lagu kala tegay kooxaa lana kala noqday qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir waa la teer dowladnimadii waa isu keensanay annaguna waa isu nimaday dowlad aan wada leenahay oo wada daadeenaynaan aan leenahay ku heshiinay heshiiskaa naga buray heshiiskii dowladnimada heshiisku aynaa naga buray dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo waanay dhacday oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay reer hebel ma yeeline dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay dowladdii kalsoonidii inaan inta soo celin aan waxaan kala leeyahay waa kala leenahay qolo walba deegaankeedii joogtaa siday ayadu isu maamushay iyo siday u dadaashay ee maamulkeedu ugu yaallaa ha u qurxoonaado ama wax ka dhinaadeen laakiin maxaa naga dhexeeyey dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda la yiraahdaa naga dhexeyso oo caawa oo kale 62 sano ka hor aan qaadano qabsano gacanta ku dhignay yaa naga dhexeyso xeerka degmada Balcad ka jira iyo xeerka degmada maxaan ku idhaahdaa Gabiley ka jira iyo midka maxaan ku idhaahdaa Boosaaso ka jira iyo midka maxaan ku idhaahdaa Jilib ka jira waa kala duwan yihiin xeer Soomaali waa kullu laakiin xeer waa xeer beeraley xeer waa xeer xoolo dhaqato duruufaha uu xeerku ka jawaabayo ayaa kala duwan xeerka beeraleyda Jilib degan ee isku dhaqdaay xoolo dhaqatada ceel dheer degan iskuma dhaqi karto ama ceel buur degan sidaas deegaan kasta marka ay shu'uuntooda u gaartay laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay raas Gambooni ilaa raas Caseen ilaa Laawi Cadda wiilka iyo gabadha Soomaalida joogo isku si oo u qabanaya waa degme hebel malakan taas waa degme hebel male qaanuunka nambarkiisu intaas yahay xeerka saas ayaa qofkaani qabtay yaa leeyahay waay maxaa saas loo leeyahay oo kii hor degaan wahay dad gaar ah degsan dad gaar aska kanne magaca Soomaaliya lagu deji Soomaaliya oo dhan ka dhaxeeya dowladda iskale dowladdu sidaas ay ku tahay wax naga dhaxeeya haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeen inay dulmiyiin ay u arkeen oo qaarkood lagu dilay oo qaar lagu dulmiyay xeerku waa maxay aniga oo muwaadin jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan ogolaaday xeerkaas marka la macnaheedu waa maxay waxaan ogolahay xeerkaasi inuu xurriyadda iga qaadaan ogolahay inuu hanti iga qaadaan ogolahay inuu maxaan ku rahay haday gaarto nafteeda qaadaan ogolahay waay markaan ogolaado qaanuunka maxaan u yeelayaa danteeda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaaday bismaa markuu intaas iga qaaday muxuu igu bedelayaa ammaanaan ku helayaa horumaraan ku helayaa adeegaan ku helayaa cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilaya la igu dulminaya laakiin xeer iima noqonaya waa iska diidaya dadku markay iska diidaan qof ku qasbi kartana waa la ogaaday 26 waxaan leeyahay 29 December 1990 magaalada Muqdisho joogay waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meesha ilaa 26 January
sanadka ku xig maxaa dhacay dowladda joogtay ciidan kuma yareen hub kuma yareen gantaalo hawada laga tuuro kuwa badda laga rido maraakiib saaran diyaarado maxaan ku iraahdaayay dagaalamo oo hawada mara wax walba ayay dowladdaasi lahayd ciidan 100 kun oo kor u dhaafana waa lahayd 200 kun ku dhawaad waa celi waayeen dowladnimadii waa hay waayeen maxay u hay waayeen dadka Soomaaliyeed diiday dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ma jirto maxaana laga rabaa dadka inaan xukunno waxa ay raali ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen ay doorteen oo yidaan kanan hogaansanahay aan lagu xukumay yaa lagu xukumi karaa kaasaa dadka lagu xukumaya kaasaa dadka lagu heshiisiinaya dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana xagee ka guduntaa dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guduntaa oo ugu weyn waa dastuurka waa heshiis bulsho social contract waa afka qalaad lagu yiraahdo heshiiskaas bulsho waa dastuurkeena markaan dastuurka heshiis ku noqona macnaheedu waxa waa siyaasadda waa ka heshiinay wixii kale ka rakibmaya dastuurkan dhameystirayna ilaa hadda dastuurka waa ka heshiinaanahay waa dhameystirnaanahay waa noo qabyo marna manaan qabinba noomaba oolin markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaalaa marka arrinta maanta noo taagan waa taas meeshaasay wax nooga dhimayeen dadaalkeedaan gelaynaa wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa ilaahay idinkiis awoodii aan ku leexinahayna waa leenahay waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan dastuurka inaan dhammaystiro dowladnimada inaan hoos u daadejino heer deegaan iyo degmo gaarsiino walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno dowladdan slogankeeda waa kaas Soomaaliya heshiis meesha ka bilaabataa meesha ku dhamaataa dowladda heshiis la'aan markaas ka bacdan dowladda u jeesanayna marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira markaan anagu heshiis noqonaan dowladda heshiis la noqon karnaa mar kale dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62 ilaahay idinkiisa sanad guurada 63 ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican roobab noo da'een beeruhu noo baxeen ilaahay idinkiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo ayos noogu degtay ilaahay idinkiis amnigu meeshu maanta taagan yahay meel ka fiican oo marayo ayaan tegaynaa wax badan oo sii sheega ayaan qabay laakiin xaggaana igaga dhigaya saacadda dhamaatay la leeyahay mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhageysanaysa ama daawanaysa meel kasta caalamka ku joogto dal iyo dibadda walaalaha Soomaaliyeed ee abaaru ay hayaan aan u dhagan nuglaano aan u jeeb dheeraano aan u gacan weynaano aad iyo aad u mahadsantiin wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh Who's